وهاك داودلين waxaan ku suganahay meherada nabad iyo nolol oo ah meherad lagu iibiyo shaah Soomaaliga iyo sidoo kale cunto wadaniga meheradana waxay magaca nabad iyo nolol kala kulantay qisooyin fara badan Cabdirashiid oo ah mulkiilaha meheradan ayaan doonaynaa xoogaa ka wareysto bal wuxuu kala kulmay Cabdirashiid soo wandhow walaal Jamaal magacaygu Cabdirashiid Saciid Maxamed waxaan ahay ninkan meheradan iska leh nabad iyo nolol magaceeduna waa nabad iyo nolol marka waxaan furay 3 bilood ka hor inta midaba way furnayd meheraduna waxaan nahay dadka dhalinyarada ku soo kordhiyay ganacsiga gobolka waxaan u furay markii shaah 1000 bar laga dhigay ayaan sabab daraadeed markaa aan furay kushini baan ka dhigay kushini baan ku soo celiyay suuqa 1000 bar markii raaha marka kadib maalmo dhaweyd markii furnayd maalmo dhaweyd baa leeyahay waxa lagu yiri magacan meesha ka fuji dawladda hoose iyo dawladda dadku Soomaaliyeed iyo askar waxaan ku waran ugu social media kuma badni siyaasadna ma yaqaani ganacsiguna siyaasadda ma galo marka waxaan ku warniyo anigu nabad iyo nolol noloshii waa la igu dhalayba hooyaday aabbahay baa igu dhalay nabadna waan haystaa oo alxamdulillah dalkayga baan ku noolaa marka sababtaasaan ula baxay nabad iyo nolol wala farmaajan aqoon wala Soomaaliya aqoon adkaan aqoon dalkayga Soomaaliland baan ugu aqaana kawri wax kale nuguma jeedo nabad iyo nolol saasaan la baxay marka waxa igu tiraadaan ka fur ama ka fuji waaba wax qalad ah badi way ka tageen marka way dhaarteen oo ku soo noqonayna way gudaahdeen cunto wadaniga baan iibiyay shaah marka maxay kugu hajabaan askarta amba xubnaha dawladda hoose ka socda marka ku yimaadeen waxay ugu hanjabeen ka fur bay gudaahdeen si degdeg ah inaad uga furto hadii kale meherada aan ka xareena ama waan kala laabeen ana waxa ku wada ka furi maayo nabad iyo nolol tan waxaan haysanaabo iyagu hiigsanayaan inagu waynu haysanaaba waan idhi marada inagu haysanada sida daraadeed baan la baxay ujeedadii adigu markaad meherada furisay aad magacan ugu bixisay maxay ahayd intaas dadweyne isweydiinayaan wallahi horta anigu siyaabo badan baan ugu bixiyo horta nabadii waan haystaa alxamdulillah nabad baan ku soo kor kuna barbaar kawriti noloshina waan haystaa nolol waan haystaa waan noolahay alxamdulillah sababtaasaan la baxay marka nabad iyo nolol farmaajina anigu wax kale ma aqoon urno ma aqoon Facebook kuma badniyo WhatsApp-kii waxa wadamada wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda Soomaaliland waxa halkan fariin u diray waxaan ka wadsanayaa oo kale inaan dhalinyaro aan ahay oo ganacsi ku soo kordhiyay gobolka waxyaabo badan ku soo kordhin doona insha Allah hadii qadaro marka magacaygaas iyo waxaygaan la soo fargelinayo ogolaado waa nabad iyo nolol magaca caadiga waxa ku dhex jiro anu cidna ma aqaan cid kale ma aqaan aniga la baxay anigaana indisi sax